كلان كان بلارنا يسوع يمادين مسؤولين تني أي كجاه اللي ين حالة دعور كشبن بيوت كا وعنورك عي وسير كوسارة دبيا الصومال حسين عبد باس مريها وكالة دبيا هرجيس محمد علي دارود أقسمها عسبتال كهرجيس الدكتور عسكر دكتور يساعدنا هذا ينقرو موكس عدي وسارة دا عفمات كالصومال الآن وحنا لقيها رسين يسدي لوجور تجلها عدور كشبن بيوت كا إنتي كلان كالسعودي مسؤولين تكلدوني وحي كتشيدين هذا لك كلدون ولا حريلا عدور كاسي سدو فافسد اللوجور iyo saarada caafimaadku ba mudooyinka ugu dambeeyay waxay ku hawlnaayeen sidii bal arinta ka hortag looga sii sameyn lahaa argeysa ee loogu diyaar garoobi lahaa sidaas ay tahay kulankii ugu dambeeyay shalayn ku qaadanay xafiiska wasiirka wasaaradda biyaha dhowr arimood ba jiraan isla garanay haday tahay wasaaradda biyaha wakaaladda biyaha argeysa iyo dawladda hoose oo ah runtii wakaaladda biyo imika magaalada waxay kaantaa biyo ah pipe water oo biyaha pipe ku ka keeno geedeeble biyaas runtii caafimaadkooda aad buu sareeyaa aan ciyaalasha laga soo saarana waa ciyaalal aan dhabtkooda aad u hooseeyo 200 meter ilaa ay tahay cumqigooda ama dhulka waa runtii waa biyaan walaac ka qabna maaha caafimaadkooda mid aan ka walaacsanno waxa weeyaan markay gaaraan guryaha weelka iyo nadaafadda guryaha sidii loo maamulayay haddana saas ay tahay lafteeda waa inaan taxadarkeedii muujino waxaan saas ay tahay garanay inaan biyaha ku sameeyno chlorination oo chlorine tii lagu soo daro muhiimad waxa weeyaan waa nadaafadda in biyo nadiif leh sida ay wasaaradahaanagu sharci ahaan waxaanu ilaalinaynaa nadaafada biyaha nadaafada biyaha waxaanu haynaa chlorine chlorine-taas waxa weeyaan in aanu meel walba oo booyadahaasi soo marayaan booyadaha waa laga dacwooday waxa weeye wax la isku cadeeyey oo la sheegay in aanay meel biyo nadiif la soo qaadin oo ay sidii tagaa sidii intay ordaan meel shiye biyo leh iska soo daraan oo dadkii u geeniyaan taasi waa waxa weeye waa waxyaalo aan la qaadan karin runtii aad u xun waxay waa human consumption weeye waa noloshii bini'aadmiga weeye waxaa dhisiis fidaya in biyaha booyaduhu ay keeni waa criminal bay noqonayaan haddii biyaha dadka u soo daraan oo u keenaan waxa weeyaan deedem iyaga dadkii laynaya weeye marka anagu waxa weeye waajibka naga saar roolka iyagu waxa weeye inaan biyaha nadaafadooda ku dadaalo kaloriin garayno meel kasta oo ay magaalada kasoo gelayaan aanu tiim dhigno oo aanu ilaalino nadaafada biyaha oo kaloriinta lagu daro booyadaha haddaan wax ka idhaahdo booyadaha waxaan garanayaa inay marna qaadaan biyo dooxyadan kasoo qaadaan biyaha gaaban ee saxaradan iyo qashinkan iyo qurungana ku dhaceen oo markay ilaa biyahan xageed ka keenteen xageedna ku wadaa ilaa dhismaana ku wadna markuu dhismihii haba ku wada uu u dhigo biyihii wuu soo noqonayaana haddana biyo lacabayuu qaadaya hubadii ku hadhay booyadaas ayaa ku filan intii booyadaa dambe labaad ka cabtay oo dhan inay waxyeello kasoo wada gaadho markaa horta booyadihii way horta damiir yeeshaan oo ah inay ama u go-aan inay dhismo unu qaadaan iyo meel waraabin oo aanay ugu talo gelin dad inay cabbaan ama cunto ku karsadaan damiirkaas horta waa ka loo baahan yahay horta marka ugu horreysa laga weyn in halkaa laga bilaabo damiirka labaad laga loo baahan yahayna waxa weeyaan dadka guryaha jooga biyaha meel lagaaga keeni garan maysid biyaha inay dumarku nadiifiyaan oo dadka guryaha jooga nadiifiyaan oo aanay biyaha cabbin iyagoon iska nadiifin biyo safeeyaaba jira oo kiniin oo lagu rido oo jerikaankii ama foosadiiba in loo qiyaasay baa loogu talagalay lagu rido ha iska dhadhan xumaadeen laakiinse dhimashada ka daran ha iska dhadhan xumaadeen laakiinse shubankana ka daran ha iska dhadhan xumaadeen laakiinse waxaa ka daran dhibaatada shubanku keenayo cudurka la yidhaaha cholera haddiiba uu aan soo magacaabo cholera ma dilo laakiinse shubanka uu degdega u keenayo ee fuuqbaxan keenaya ayaa qofka dila haddii marka qofku shubanka uu bilaabo inuu biyo cabo badan oo ars cabo biyo sonkor iyo leh cusbo fuuqbaxii baa ka yaraanaya oo
لما شدي ونقنا لها أي كبد بادية وضر كشبان كلا يرحلة وحوين إنه عيب ذي مركو إنه عيب ذي هاي واحد شيرة مد عادي عنتدي على الحلا عنتي أتك قاد ومركا وحلا جاب أنا فور بويس إنه أكل أنت عنتو عنتي كارم ملك عنتي إن واحد كان أنا وبكتيريو نوع القصة واحد لأن أض شبان تأرورتي مد مد جابن بليهت أو مركا قفكي شبان كبراب waxay iman kara ku ka yimaada waxyaabaha la yiraahdo gooryaanka ama artayda isna in shuban keenna waxa jira een cudurro kala badan sida typhoidka oo martay ayuuna leh shuban kale ee koleraha cudurka la yiraahdo oo isagu ka marka ugu khatarsan yahay martay shuban degdeg ah intu keen deedna lain kara bulsho tira badan muddo yar ku lain kara waxa weeyaan deeka aanu ka taxadireyno aanu leenahay yaani xaaladaasi ee inala gaarin een had marka dhibaato weyn u geysay mujtamaacina iyo inagaba runtii cudurrada dhan shubanka keena way isku dhaw dhaw yihiin waxa ka yimaadaan nadaafad darro arrinkan aan ku qotay wuxuu waa nadaafad iyo fayloon marka xumaadaan ayaad arkaysaa marka la isku soo kooban waxay noqonaysaa in aan la cabin biyaha durdurka ama kuwa ilaaha biyaha ka soo furqanaya waxa weyn waa kuwa ceelka oo kale ee ee dooxo ka socdo oo kale in biyaha la iska daweeyo dawooyinka biyaha lagu daweeyo ee aaminaadooda la hubo in weelasha biyaha lagu kaydsado si wanaagsan la iskaga maydho biyo nadiif ah lagu dhaqdhaqo ka hor intaan biyaha lagu shubin si fadrowga biyaha looga hortago waa in mar walba jirgaanka afkooga la saaro ama la daboolo in la isticmaalo weel biyoodka afkoogu yar yahay waa in dhammaan cuntooyinka gaar ahaan kalluunka oo kale ee badda laga soo saaro si wanaagsan la iskaga bisleeyo midhaha intaan la cunin ka hor waa in la nadiifiyo oo la iska maydho midhahaasu kale waxa weeyaan salarkoo kala ka mid a waxaa ka mid a liintanad isticmaalaysid waxaasoo dhan waxa la doonaya intaan la isticmaalin ama aad taaban la maydho guriga ismaan axmed ismaan star tv hargeysa